admiga turaabtiya markii ciidda lagu tuuro qof waliba wixii uu tabcday yuu hortegayaaye naf kastana togay beeratiya tii allah subidi waxba kuma tarayeen hadhow tol iyo saaxiibi iyagoo halkaa tuuran baa tiimaba hooshiiyey tabkiya wadkaadina ma ugu taagadu noqonay taakiya ilbiriqsi waa marbaa dhimasha kuu taale adigoo wax tiigsanhaya talaf tirahdaaye tin xanuuna adigoo anqabin yaa tugtugantaaye waxba inuu ku turrayn adduun lagu tusaaleeye inta aad tamaan tahay inaad taxdirtaa run intaan dunuubba kugu yeelin baa talo la gaarayay toobadi iyo cabsadu waa intaa tubaha joogtaaye mar hadduu tagsado ruux waadiya tacabkii kugu yeeli tawxiidka eebbiya xaqa lagu tanaadaaye tagta iyo timaadaba haddii adaa ilaah tuugin oo adu tubti layra faraytuun laan raacin ta maslinta iyo beentu waa kula tegaysaaye tilabada xayiga ha umalayntaa kulayn adage waxaad tubaha joogtaaba waa tiradii koobnayde haddii adaa tub kala toosin karin taada ka adkow wax tegey iyo timaadada dambe waxa markaa taagan allahyow adaa taajiroo tuno ku sheegayna marka iilka laysaga tago keliya la taagan waayo adigaa turushiya iskala tooga naxariise adigaa wax dabantaabiyo taada noqotaaye adigaa wax tari kara naftii kuu ta waawicine allahyow tawaabow adaan tala ku sheegayna tahluukii allow naga xore tacadigay iilka tubta wacan nagu toosiyo taada nagu saamax aamiin aamiin.